wadanka Tanzania ee sanadkii hore ee 2016kii waxa dalxiisana duuyada uga yimi ilaa 1 milyan oo qof ee sanadkan 2017kan waxa isku dayayaan in dadka dalxiiska wadankan yimaada tiradoodu ay gaadho 2 milyan oo qof ee sababaha dalxiiska ay yimaadaan Tanzania kooda ugu waaweyn waxa ka mid ah seerahan maanta aan ku suganahay oo kale ee Gorongoro National Park ama seeraha ugaadhe Gorongoro en sayniskaanadu waxay ku qiyaasaan in seerahani waa fulkaan qarxay waqti imika laga joogo 2 milyan oo sanadood ka hor en dadna en masaafad gaaraysa ilaa 176 km oo dhulkani ku ay dadna buurihii weli ay ku wareegsan yihiin oo ay muuqdaan laakiin dhulka hoose 2 milyan oo sanadood waqti lagu qiyaasay kor u go'ay dadna ugaadho halkan ay ku nool yihiin dadka masaayda ayaa dhulkan iska leh oo xoolahoodu ay daaqaan laakiin maadaama seerahan laga dhigay meel adduunyadu ay ilaashato oo jumciyadda qurumaha ka dhexaysa ay u aqoonsatay sidaa sanadkii 1975kii ayaa dadkii dhulkan deganaaye masaayda ahaa laga joojiyey in xoolahooda ay halkan daaqsadaan ama iyaga laftooduba degaan si markaa loo ilaaliyo in duurjoogtu ay ku nabad gasho oo deegaan iyo jawi degan ay ku hesho. Dad aad iyo aad u fara badan oo boqolaal kuna ayaa sanad walba soo booqda halkan. Gawaaridu sanka isku hayaan dadka dalxiiskaa sida adduunyadoo dhan baanay ka yimaadaa. Waa arkaysaan imika waxaa idiin muuqda noocyo fara badan xayawaanka. Waxa weeye dameertibadeedkii iyo deeradii iyo ugaadh kale oo aad iyo aad u fara badan. Laakiin kuwa intooda badan ay u yimaadaan dadka dalxiiska inay arkaan shanta waaweyn loo yaqaano sida maroodiga, libaaxa, wiyisha iyo kuwa kale lamidka sida gerig oo kale. Waxaa lanoo sheegay in waqtigan oo ah waqtigii qaboobaha ay meelaha buuraha dhinacyadooda joogaan. Waan isku dayi doonaa iyagana balanta inaanu aragno sida arkaysaan imika halkani waxa u badan tahay caws oo cagaar badan ama akhtar fara badan ma laha maadaama waqtigii roobku dhammaaday bishii May aynu kasoo gudubnay. Waqtiga roobka aad iyo aad baa dhulkani u cagaaran yahay. Haddii aad eegtaan dhinacan kale haro aad iyo aad u weyn baa ku dhex taala Gorongoro. Haradaa ku dheedo imika biyuhu markuu sii daba yaryihiin
waxaana ugu wacan xilliga roobka oo imika laba bilood iyo dheeraad sii maqan inta yaree ku hadhee biyaha ayay baadha badankoodu ku cabbaan. Waa dhul aada iyo aada u qurux badan, waxaana lagu tilmaamaa Gorongoro National Park inuu ka mid yahay mucjisooyinka adduunka. Hippo are amphibian. They always live in the water daytime because they have very poor skin against the strong sunshine of Africa. If they stand to the strong sunshine for too long, their body, with their poor skin, they will get crack enough to kill them sometimes. So daytime they have to spend their time in the water, and they will go out in the night to feed. In the dry time, like now, they may go as far as 6 miles away, searching for good grass to eat, and come back to the pool early morning. And bal wuxuu sheegay in jeerto ay maalintii oo dhan biyaha ku dhex jirto maadaama diirkoodu ama maqaarkoodu uu aad iyo aad khafiif u yahay oo deedna uu halis u yahay in qoraxdu ay waxyeesho, oo mararka qaarkoodna hadday qorax badani ku dhacdo ay diliba karto. Maalintii oo dhan biyahaysa ugu jiraan, laakiin habeenkii maadaama ay cawska daaqaan jeertu, wuxuu sheegay in ay biyaha ka fogaato masaafad gaadhaysa ilaa 6 mayl oo kale oo marka ay soo daaqdo, laakiin waa beriga hore ay biyaha ku soo noqdaan si qoraxda ay uga gaashaamato. Iminka saacaddu waa 1:20, deedna gawaarida faraha badan le aad arkaysaan ayaa haradan dusheeda isugu yimi si marka halkan loogu qadeeyo, iyadoo qof walibaaba qadadiisa uu ka soo qaatay xaggii magaalada Caruusha. Seerahan waxaa lagu soo galaa halkii qofba oo uu bixiyaa $70. $70 24 saacadood baa lagu ogol yahay inaad seeraha gudihiisa ku jirto. Laakiin hadaad joogiso seeraha hudheelada ku dhex yaalla, hudheelada ku dhex yaalla, laakiin habeenkii markuu gobolku dhaco kuma dhacdid inaad sidan oo kale aad seeraha isaga dhex lugayso, xitaa haddii hudheelada laftooda degan tahay. Laakiin haddiiba aad intaad soo gasho deedna baxdo, haddana waa inaad $70 kala bixisid oo dollar, marka waa qiyaasi karaysaan kharashka furaha badan leh ee waddanka Tanzania ka soo gala seerahan iyo seerayaasha kale la midka ah. Gawaadhida ku dhowdii baa waxay u hoganayaan sidii ugaadho kale, oo iyagii baad moodaa inay ugaadha ka mid yihiin. Iminka qorax baa soo yaro baxday, qabowgii faraha badnaaye saaka jiray uu kacay. Haddii dhinacana u soo yardhaqaasnaan, waxa xagga dambe si wanaagsan imika u muuqda buuraha ku gadaaman seerahan Gorongoro, oo ah buurihii fulkaanadu
ay ka dhaxgaraxday muddooyinka lagu qiyaasay 2 milyan oo sannadood in laga joogo. Iyadoo xilligii aanay ahayn imika rooba bowga oo lagu jiro xilligii abaarta ahaa, sida waqtigan oo kale halkan lagu tilmaamo, haddana biyahani waxay iyagu ka yimaadaan buuraha, waa biyo macaan, deedna haradaasay sameeyaan, deedna dee jeertii iyo xayawaanka kaloo dhan ayaa aad iyo aad ugu reeya. Ugaad fara badan baa halkan isugu timi oo u badan deeradii iyo damer dibadeedkii. Damer dibadeedka waxaa la ii sheegay in xariijimaha uu leeyahay ama midabada madowga iyo cadaanka isugu jira in neef kasta ay gaar u yihiin sida faraha bini'aadamka oo kale, oo Ilaahay siduu u abuuray aanu jirin dameer dibadeed lamida damer dibadeedka kale, oo mid kasta astaamihiisa iyo laymankiisu ay kala duwan yihiin. Weli waxaana arag maroodigii, maroodiguna dabcan halkan waa ku badan yahay, laakiin waxaa la ii sheegay in xilligan oo kale ama waqtiyadan oo kale uu baxo dhulka buuraha oo uga manaafacaad roon ama uu ka helo daaq wanaagsan. Maroodiga waddanka Tanzania iyo guud ahaanba wadamada Afrikada Bari waqtiyada qaar baa jirtay farabaas lagu hayay isaga iyo wiyishaba oo foolkooda ama foolashooda awgood loo ugaarsan jiray. Laakiin waddanka Tanzania imika waxaa la ii sheegay in sharciyo aada u adag laga soo saaray ugaarsiga, khaasatan maroodiga iyo wiyisha oo kale. Meelaha seerayaasha sidan oo kale waxaa la ii sheegay qofkii shiciba ee ilaalada seera aan ka mid ahayn lagu arko isagoo qori sita ama hub sita in ay ciidamadu amar ku haystaan inay halkaa ku toogtaan, oo weliba sida la ii sheegay mararka qaarkood meydkooda loo daayay baa layidhi in ugaadhu ay cunaan ama xayawaanku ay cunaan si markaa ay wax ugu qaataan kuwa kale dabacsanaa inay maaragtay maroodiga ugaarsadaan ama wiyisha oo kale. Soomaaliduna caan bay ka ahayeen sanadadii 70-meeyadii, 60-meeyadii ilaa 80-meeyadii laga soo gaaray Afrikada Bari oo dhan, oo ugaarsiga dadka ugu fadal lacad bay ahaayeen. Laakiin taasi imika ma jirto, haddii ay jirtana ma badna. Qaloon bay igu ahayd weligay raxal libaaxiyaa maantaan, laakiin arkay waa ilaa 12 libaax oo wada socda, deedna way barqaysanayaano halkaasay fadhiyaan. Ilaa 3 saacadood iyo dheeraad baan ku jirnay seeraha, deedna markii lasii baxayay ayaa sidii ayna sii macasalaameynayaan waxaanu aragnay xayawaanka ugu qiimaha badnaa ee halkan loogu soo daawasho tagay. Waxa weeye maroodiga, waa xandhan oo maroodiya. Sidii ayna sii macasalaameynayaan markii ay ogaadeen inaanu seeraha ka baxayno ayaan halkan kula kulannay. Maroodigii waa weynaa iyo dhashiisii wada socda. Sidii markii hore aan idiin sheegayna, waxay ka soo dhammaanayaan imika dhulka joogkiisu hooseeyo, cawsku uu qallalay, biyaha badanaan lahayn, deedna xagga buuraha ayay maroodiga u wada socdaan. Waxaan u malaynayaa qaybtani waaba qaybtii ugu dambeysay. Maroodigu waxaa la ii sheegay inuu aad iyo aad ugu fiican yahay fanashada ama koritaanka buuraha,
darteedna buuraha waaweyn arkaysaan ayuu dushooda u baxayaa, kaymaha ku yaalla ayuu deedna manfac wanaagsan ka helayaa. Markuu joogo deegaankiisa dabiiciga, maroodigu aad iyo aad buu qurux badan yahay, ee aan lagu haynin meelaha beeraha xayawaanka oo kale, ee sidaa xortaa uu isaga daaqayo isaga socdo. Waa boqorka xayawaanka lagu tilmaama, isaga iyo libaaxa. Maroodigu waxa weeye sida la ii sheegay boqorka xayawaanka marka ay timaado dhulka kaymaha leh, ee libaaxuna waxa weeye dhulka bannaan ayuu isna boqor kayay. Labadoodana waxa la ii sheegay inaan laystusin, malaha waxay ogaadeen in labada magac loo bixiyey, boqorka kaynta iyo boqorka bannaanka. Deedna isma arki karaan, waa col daahood go'ay baa la yidhi. Sidaa maroodigu uga dhammaaday seeraha ayaanu annaguna imika uga baxaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin in barnaamijkan aad nala daawanayseen. waxaanu idinka imanayay seeraha weyn ee caanka ee Gorongoro ee ku yaalla waqooyiga galbeed ee waddanka Tanzania. Barnaamijkan intaasi ku dhaye, nabadgelyo.